bismillaahi iraxmaan iraxiim kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxibayaal waxaad kuusoo dhawaataan noo aad kusoo soqdaan baramshureedkeenna qodobada ugu waaweyn ee an daawadayaal saaxibayaal idinkugu soo gudbi doonana bramshureedkan idinkusoo maqanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada ruushka ayaa waxa ay gantaalo ku rideen oo ay ku burburiyeen baqaar weyn oo ay ku jiraan hubka maraykanka iyo sidoo kaleba yurub kuwaas oo loogu deeqay dalka ukrain haddaba war ayaan daawud yaalidikeenna ruushka hubkan uu burburiyey inta uu gaarayay maraykanka iyo qaaradda yurub war culus ayaa ka soo baxay warka naxdinta leh ee ku socda hogaamiyaha ruushka valadimir putin ee eh ka soo baxay midowda yurub iyo sidoo kaleba dalka maraykanka ee uu hogaamiyoy jo baiden ayaa barnaamijkeenaan idinkugu soo gudbi doonnaa idinkugu qaadaan dhigi doonnaa dhanka kale waxaa la sii daynayaa labadii nin ee britishka ahaa ee lagu xukumay ciqaabta dilka kuwaas oo la dagaalamaya ciidamada ruushka caawinaya ciidamada ukrain haddaba boris johnson ra-iisul wasaaraha dalka u k ayaa waxa uu dalbaday in la sii daayo xukunkana waxa uu ku tilmaamay mid ceeb ku ah dalkiisa falaqayn iyo sidoo kaleba faaqidaad ayaan sameyn doonnaa saaxibayaal soo dhawaada daawud yaal muuqaalkan lagsar oo sii sheer garay in lagu soo biro sabskribinosar jenalka fraga mareerka -durba da Rojka, uridaya, dair, aya, muhima, si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino sidoo kale daawada waxaan kaa dalbanayaa inaa qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyae commontiga aragtidaas saliimka aynoogu reebto markaana aynu gudogalano faaqidaadda qodobadii aynu soo dul marnay ruushka ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ridayaa gantaaladiisa ridada dheer waxa uuna ku bartilmaameedsanayaa xaarumo iyo goobo muhiimah oo ku yaala dalkaasi yukrain dagaalka yukrain oo ka soconaya ayaa mid aan kala joogsi lahayn khasaarooyin baaxadleh ayaana ka dhalanaya saacadba saacada ka sii dambeysa dagaalka xooligiisana sida aanu horey idinkugu sheegnay saaxib ayaal waxa uu ka soconayaa magaalada zevaro dunisko oo ku taal bariga dalkaasi yukrein madaxweynaha yukrain valoda medzelansk ayaa dalbanaya in dagaalka la xoojiyo ciidamadiisa ayuuna ku bogaadinayaa E si e e e si in ay sii labajibaaraan howlgallada ka dhanka a kuwa ruushka ciidamada ruushka ayaa iminka lasoo tibaaxayaa in ay rideen gantaalada layihahdo calibre cruiz miselis waxa ayna sheegayaan xoguhu inay burburiyeen gantaaladaas baqaar weyn oo ku jiraan hubka maraykanka iyo sidoo kale yurub oo ku yaala gobolka ternobil ee dalka ukrain waxaa sidaasi sheegtay warbaahinta ama wargeyska la yidhaahdo interfax waxa ayna soo xiganaysay wasaaradda difaaca ee dalka ruushka wasaaradda difaaca ee ruushka ayaa warkantibaaxday waxa ayna si cad u sheegtay inay gantaaladaasi ku burburisay hubka ae reer galbeedka ugu deeqeen dalka yukrein kuwaas oo ay ku jireen hubka maraykanka iyo sidoo kaleba yurub hubkana waxa uu yiilay sida ay wararku sheegayaan gobolkan la yidhaahdo ternobil oo ku yaalla dalkaasi yukrain hubka la burburiyey waxaa lagu burburiyey gantaalada uu ruushku leeyahay waxaana gantaaladaasi magacoodu lagu sheegay kalibri cruiz misaalis ciidamada ruushka iyo sidoo kaleba kuwa ukrain duqaymaha iyo sidoo kaleba hubabka culculus ayay isku adeegsanayaan waxaana aysanba-uturen dadka rayidka kuwaas oo aan waxba galabsan balse korkooda lagu kor dagaalamayo ciidamada ruushka ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay soo rideen saddex diyaaradood oo nuuca c u iv ah oo laga leeyahay dalka yukrein waxaana ayna ku soo rideen meel u dhow doniski iyo sidoo kaleba qaar qiif oo ku yaalla bariga yukrein sidaa ay e sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee ruushka wasaaraddu waxaay tibaaxday in saddexdaan diyaaradood ay e u suurto gashay kadib markii ay e duqeeyeen in ay e soo dhacdo amaba ay e soo ridaan dhulkana e ay la simaan yukrain dhacdadan waay cambaaraysay waxa ayna sheegtay in ay tahay dhacdo laga fiicnaa ama laga wanaagsanaa in girio, wa la hirgeliyo amaba la sameeyo si weliba oo xaalka uu noqdo ruushka iyo sidoo kaleba yukrein dagaaladoodu waa kuwo aan kala joogsi lahayn reer galbeedka iyo nato ayaana ku baaqaya in xaalka la dejiyo la qaboojiyo marxaladda si ugu dambeyn xiisadda loo damiyo oo markaasi lagu dhammeeyo wada hadal iyo sidoo kaleba wada xaajood laakiin hogaamiyaha ruushka ninka mayalka adag ee lagu magacaabo valadimir putin waxa uu u muuqdaa mid aanan yeelin wadahadal iyo in uu yimaado miiska wadahadalka si xiisada ugu dambeyn loogu soo dhammaeyo natiijo midhadhal ah oo u wanaagsan labada dal halka si ee halkaasi ku hardamaya yukrein iyo sidoo kaleba raashka reer galbeedku iyagu waxa ay dhanka kale lagu eedeynayaa in ay hub ku sii daabulayaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla da dalka yukrein gaar ahaan bariga yukrein zevro dunitski magaalada uu iminka dagaalka xolligiisa ka soconayo hubkan ayaa loo arkaa in lagu soo hurinayo dagaalka wada hadal iyo wadaxaajood halkii ay ka abaari lahaayeen reer galbeedkana hub ayay door bideen in ay ku sii daabulaan yukrein ayay leeyihiin dadka falaqeeya dagaalka u dhexeeya waqhti xaadirkan dalalka ruushka iyo sidoo kaleba yukrein dhanka kalena daawudayaal haddaynu eegno waxaa la sii daynayaa labada nin ee britishka kuwaas oo lagu xukumay ciqaab dil waxaana lagu eedeeyey la dagaalanka ciidamada ruushka iyagoo saacidayay ciidamada yukrein ee dagaalka ba'an ama weerarka qaawani lagu soo qaaday horaantii ama dhammaadkii bishii febraayo afar iyo labaatankeedii sanadkan labada kun labayoabaaanbrandon lowis wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka u k iyo sidoo kaleba xogeeyaha arrimaha dibadda ay e si buuxda ugu hoolan yihiin in ay isku dayaan in ay caawiyaan labada nin ee britishka ah oo lagu xukumay ciqaabta dilkaah ee la dagaalanka ciidamada ruushka boris johnson oo ah raisul wasaaraha dalka ingiriiska ayaa ku amray wasiirada in ay e sameeyaan wax waliba oo ay awoodaan si loo sii daayo shuwan bainer oo afartan iyo siddeed jir ah iyo aidon asliin oo sideetan iyo labaatan jir ah kadib markii labadan qof lagu xukumay xukun dilah taasoo ay e dawladda ingiriiska ama u k ku tilmaamtay xukun ceba mar la weydiiyay haddii ay jiraan wax britain ah ay dham ahaantii samayn karto xogeeyaha waqooyiga irelan ayaa u sheegay sky news sovi ric ayaa markaa way adag tahay in la galo faahfaahinta kiis gaar ah iyo sida iskacad gaar ahaan iyada oo aan ogolaansho laga helin shakhsiyaadka laakiin xogeeyaha arrimaha dibadda iyo raiisal wasaaraha waan ogahay in ay si buuxda arrintan ugu holan yihiin iyagoo la shaqaynayo yukrein sababtoo ah waxay u adeegayaan ciidamada qalabka sida ee yukrein sidaasi daraaddeed waxaa lagu ilaalinayaa axdiga jineeva taas oo dhammaan dowladaha adduunka oo dhan ay ixtiraamaan muddo tobannaan sano hadda ayuu markaasiba yiri xaalku ma sahlana laakiin waxa ay u badan tahay in labada nin xukunkooda laga laabto islamarkaana dilka xukunkaah laga khafiifiyo iyadoo la fasaxayo xuriyadoodana dib loogu soo celinayo dagaalka yukrein iyo ruushka markii uu bilowday waxaa jiray dad ajaanib ah kuwaas oo u soo gurmaday dadka reer yukrein weliba iyagoo ka saacidaya dagaalka adag ey kula jiraan ruushka waxa ay dadkaasi ajaanibta ah ka ciishoodeen weerarka gardarada ah ee uu ruushku ku qaaday afariyo labaatankii febraayo dalkan tabarta yar ee daciifka ah ee lagu magacaabo yukrain reer galbeedka ayaa waxa ay e ku caawiyeen dadka ajaanibta hama ay e ku dhiirigeliyeen in ay e dagaalka sii wadaan lala dagaalanka ruushkana ay e xoogga saaraan laakiin hadda boris johnson ra-isul wasaaraha dalka uk waxa uu ku guulaysan karaa ayay leeyihiin xoguhu in uu sii fasaxo labada nin ee britishka ah isla markaana dalkaasi lagu xukumay kuwaas oo lagu eedeeyay la dagaalanka ciidamada ruushka wixii warara oo daawad yaal ku soo kordha halkan ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan laag saar oo sii sheergaray inagu soo biro sabskraab inoosaaa janala frgarelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino waa ku maasantahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lu gudbiya muntigan aragtidaada saliimka ay nogu heb taniyo barnaamijkan kiisa kalena daawadyaal saaxibayaal intaynu dib isugukum